waxaan ku xigsiinayaa dumaanso aan dhaqanka ah hidaha iyo dhaqanka ama reer miyigii ayuu dee kasoo tafsiiranay ee aynu ahaan jirnay oo maanta layskuma caayo qofkaas waa reer miyi. Taasina waxay igu kalifay maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaan arkay inamo dhinacan iyo dhinacanba iska xiiray oo runtii aad arkayso qaabkoodiidan uu si yahay oo intay halkana surwaalka ka yara bahaleeyeen si codkoodaba aad u khajilayso. Hablihii hadda iminka waabay iska daayeene iyaga oo dharkii isku dhejiyey waxay ahayd 18-aad 2004 adigu dhow ayaan maxayatay markaa aan aada uga qiirooday meeshaan ka tiriyay markaas ah ee dhaqanka ah. Waxaan idhi kol haddaan hollado maansadoon miinka ka higaasho marinkeeda waan kala aqaan maalin iyo layle mugdigaan ka saaraa sidii macalin xeel dheere muftaaxeeda waan heli jire balan midaasheed. Dad muslina haddii aynu noo magan ilaahay mabda'in rasuulka iyo haddaan muxamed raacayno diintu waxay mamnuucdaa jiree dubiso miisaamaba. Dhaqankeenni murugyo hiddii meel fog lagu tuurin laga maaran xoolii miyiga nolol macaankeeda dhaqaalihi hadduu meel xun galay gaajo wou madale wanka macasha weyn iyo halkay maqashu daaqaysay kugu maalintu hela halkii lagu mafsuudaayay ida sixinka laga maalo iyo mala gadhoodhkii midhihii la cuni jiray dhirtii kama magoolaane galoolkii iyo maraagii dad baa maarin oo gubaye adduunyadu markay taagantay dub isu miisaan. Geelii maraqa loo diiri jiray gaawo lagu maalo markay midig salaaxaan hadhuub lagu maleelaayay sibaarada intoo lagu maliyo uu martida deeqo dhallaankiina meel loogu shubo xarimadii maanta mafsuud buu ahaan jiray ninkii mayro fowsadaye maydal caaniheedii qasaac mooraba axgaye dunidani malkay taagantay dub isu miisaan. Nimankii mas-uulkiiyo ahaa reerka madaxiisa halkuu mayr ku hooraba raggiisa han u meeraayay mirta dhexe raraayee dudada oo damarinaayay magaalu uu hoydaa ma oga waxay mutaysteen naftiisu mas-uul quna ka yahay maalu dhaqadaaye. Waxaad arkaysaa ninkii dhammaaya reerka mas-uulka ka ahayoo magaalada ku dhexayo iska joogo aan warba u hayn. Dumarkii murmoodkiiyo lahaa marada hayruufta ee moollada dhisaaye kabdaha luuqda marinaaye aqal iyo cayga loo muusay iyo meecas gobolkiisi bac magaalo laga keenay bay magana seexdaan. galool maydhexdii mahiigaan sidii baarqubkii doobta maqalkeeda doobkii muruqa weynaa ma jiro caydna uga meeriyey mijin qaada buu raadiyaa maalin iyo layle maqaaxo fujaal iyo sigaar muran ku fuuday. galool maydhexdii iyo hablii maadha guranaayey midabada xariirta ah hablii cawska marinaayey mara bilicda boqorka iyo dhacdaha marada madaxa oo diible milkihii asluubti iyo hablii magaca dhowray warmiidan kan suuqay martuuf kolay ku miisaane mid kastoo madoobeed wajigu milil cas weeyaane ragga muranka way kaga badshaan meel xishoodkiiye dunidani malkay taagantay dub isu miisaan. Kuwaas kuwa miiga kasoo galay bay ahaayeen magaalada soo dhawaan galay magaalada kuwii joogay way marin habaabeene maraykan iyo norway ayay dhaqan wadaageene dhafoor muruxsan mara dhuursan iyo maykal dhaqankiisa mahalakay ku sugan yihiin haddaan layska maanicine dunidani malkay taagantay dub isu miisaan. Kuwa maxamed diiriyo kufriga naarta mudanaya masaalkooda inaan qaadanaa maxaro weeyaane maseexi gabatiisa u macaan malab sidiisii maskaxdeenu inay qoomantaan maragu haystaay furqaan oo ka mudan oo rabbinay lagu maamuusay dhaqan kale inaan muujinaa magacba weeyaane dunidani malkay taagantay dub isu miisaan. Magacii islaamkaa disheen ceebna mariseene ilbaxnimo adoo moodaya xuma macaashteene mugdi baad gudaysaa adoo seegay marinkiiye dunidani malkay taagantay dub isu miisaan. Maryuhu awowgeen lahaa waa ka muranteene
waa ka muranteene intaa midigta soo horsataad gaalo mudateene tahriibbaa ku madhateen cidlada saxaro maydyaale masnaa taallo somalilan garan samaysan